gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqey Muqdisho Cabdi Gaabo ayaa ku baaqay in dadka Muqdisho ku nool ay u diyaar garoobaan shirweyne qaran oo Muqdisho ka dhaca kaas oo dawladda ka madax bannaan loogana tashan doono aayaha iyo amnigooda. Sidoo kale waxa uu dawladda Soomaaliya ka dalbaday dadkii ku dhintay qarxii ugu dambeeyay ee ka dhaca magaalada Muqdisho ay ku dhaawacmayba inay caawiso, sababtoo ah waxa uu sheegay in dadkii la weeraray ay ahaayeen kuwa dawladda canshuurta siiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Raadi kulmi wa mahadsantiin. Alhamdulillah rabbil alamin. Gobjoog waxaan u ahay qarxii koobaad oo ugu weynaa ka dhacay baladka ilaa hadaan dhex joogay. Qofti teeda gashan waa dhimanayda, qofti kale waa noolaane. Idaa jaa jalow la istaghrun saa la istabdulun. Laakiin waxa dhibaato ah dadka aan fikirin oo haddana 10 iyo 2 sano, 10 iyo 2 sano, 10 iyo 3 sano ay ku socoto qaraxa. Koor ma jirin, isbaara waa jirtay, jidad kale xiran waa jireen, laakiin qarax wuxuu bilaawday dawladdi Cali Maxamed Geedi oo gudoomiyaha ka ahay. Qaraxa uu horeeyay u bilaawday isbartiibadu ka dhacay, gargurtu ka dhacay, wuxuu ka dhacay muxuu ahaay guriga Cali Geedi, sidaan oo kale baabuur loogu dhuftay bergaas. I hadda waa kala gadisan tahay, hadda waxaan islahayn bergaas. Dadka dawlad ma rabin, laakiin hadda dawladdiyaas aa la wadaa waxyahay. Bergaas canshuur ma la bixin, hadda canshuur la bixiyaa. Bergaas dawladda ma la oqoon, dadka dawladdu waa barteen. Hadda waxaa la iska rabaa, hadda waxaa la laayay ama guryaha burburay ama dadka dhamaaday waa dadka canshuur bixiyaalka. Maadaama canshuur bixiyaalka la laayay, dawladda waxaa laga rabaa, dawladda dhexe waxaa laga rabaa in ay ka jawaabto. Dawladdii hore waxaa jiray guryaha oo duma ama guryaha ama meeshii dab qabsaday waxaa lagu dhisi jiray dawladda iyo ama iska xuquuqsa ku dhisto ama hatimaada ka qayb qaadatay ama maarita canshuurta laga qaadaha loo soo celshiyay. Waa in dawladda ay gacan ku siisaa oo guryihii iyo dadka dhintana shaqaysanay maatadiina wax loo qabtaa, guryihii burburayna wax laga qabtaa. Sida gaarkaan waxaan u hadlaa meeshaan aan waa deganay, dabaqa labaadan saarnay, waxa waa hotel Makka anoo degan waayo. Marka qarxi shanaad waayo, ya qarxi shanaad waayo. Marka kan laakiin waa ka duwanay kuwa kale. Kan wuxuu shaabahay kii oo soobow shaabahay, aad u aga duwanay. Marka Ilaahay maaragtay inta dhimataa naxariisto, intii caafimaad qabtana caafimaad, inta dhaawacana Allah ka kiciyo. Dawladda waxaa laga rabaa gurmad, waxaa la rabaa kelimaha ninka bajaajka ku dhaawacmay iyo kan madaxda. Haddaan anaka meesheen waxaa ku dhaawacmay garyaqaanka guud ee dawladda, meeshaan dhaawac uu ku jiray. Marka waxaa la rabaa isku si wax loogu qabto. Marka wixii kalena ka oday ahaan gobolka Banaadir ahaan mas-uul anaa ah oo ka mas-uula dadkan gobolka Banaadir, waxaan insha Allah shir jiraaydaan qabanaa. Waxaan ka hadlaynaa dadweynaha ganacsataha noqoto, waxaan noqoto maxaa culimaadiin ardayda dugsileyda, waxaa wax lagu ballamay in laga shiri doonaa insha Allah. Shirkaasna mar dhowaan soo sheegaynaa waqtiga la qabaayo, meesha lagu qabanayo. Dawladda dhexe noo joogto, cid kuma haysato. Laakiin dadka 4 milyan oo gobolka Banaadir degan hadda ka bacdi waa tashaayaan, waxay samaysanayaan siday isu badbaadin lahayn, sidii loo kala bixi lahay. Dadku waa isku dhex jira hadda, ma naqaana kiina dilaaya kii wax dilaaya ma naqaan. Hadda habeenkii albaabka markii qaraxa dhacay, nimanka meeshii taagnaan askartiina badbaaday iyo kuwa dilaaya inay ahayn markii hore lama aqoon. Marka waxaa jirta si loo kala baxo, waxa waaye gacnaha sacbadaada biyaa looga dhargaa. Dawladda teeda haysato dhiimayna dawladda xiga qabooyda. Dawladdu waa shacbiga, marka shacbiga gobolka Banaadir inaan mas-uuliyad aan qaadano oo isxil qaalno oo loo yeero ganacsatada oo loo yeero culimaadiinka oo ardayda loo yeero oon meel iska saarnay tagaydaasaanka intaan ka bacdi. Markaan waxay joogtaa adduunyaa bilaalay joogtaa oo dulqaadasha ma leh, mana la iska yeelaan. Maxaa oo isleedahay magaalada way ka qaldanyay, ciidamana way buuxaan, dawladdii xooggeedii iyo xooleeda xamar isugu keentay. 13 sano ka badana qaraxyadu way socdaan. Xaggee ayaa isleedahay wax way ka qaldan yihiin? Maxaadna talada ku soo jeedin laydin xamar amnigiisa la helo? Waxaan talada ku soo jeedaa dadka gobolka Banaadir inay tashtaan, ee ayaga ka qabsadaan. Ma aha in maaragtay dawladda dawlado isdhex degan waa jiraan. Shacbiga gobolka Banaadir ayaa ka dawladda, dawladda haday dhex degan tahay ayaa ka raad dawladda iyo ayaga inay amnigooda sugtaan. Maana maaragtay sugaan ma aha.
dawladda hadda intay ku fadhido dhulka ay deganta ama ay ka talido in inta 4 milyan ay ka taa 4 milyan wa marka baabuurta iyo qarax ee rag ay maanay 4 milyan aan rabaa inay iska qabtaan moogiye ma dhayna dawladdu waa kooban tahay marka anaka rabaa inaan isku tashin insha Allah taala ee shirweyna dhacayo oo odayaasha culimada waa ku sheegay hadda mar labaad mar saddexaad ku cilaa si degdeg ah waxaan u qabanaynaa shir degdeg ah oo qabeynaa